بسم الله وكفى السلام الله عليكم اخيار ميل والبو اجوكتان كسو دوادة ورباهين تا اسم سي صفر ايان كجرا اد ادير مدحوينا صوماليا مدني حسن شيخ محمود يا صاحب بدي سي ويفوغا دين عوضا مقعي الشيخ نمضا ايا ترجمان اباهن رقاس ويفوغا دين الهي امد الصوماليات هبت باديو annaga war degdeg aan hadda idin siinayna madaxweynaha Soomaaliya hadda wuxuu jiifaa Israa'iil buu jiifaa Soomaalida ma ogtahay Israa'iil marka laga hadlaayo way ka yaraba baqaan oo way sharqool badan yinay dhahan annaga sheegayna safarna ku jirna wixii Ilaahay noo qorana waan la kulmayna laakiin umada waan u digayna caasimadda hadda loo soo raray oo wali la isku khilaafsan yahay Israa'iil ee la yiraahdo Jerusalem oo falastiiniyiinta iska leeyihiin ayay cawada jiifaan Xasan Sheekh Maxamuud marka sheeqnimada waxay tahay iyo Soomaali yahuud meel fog baan kala joognaa haday dhigi jireen haddii hadda koor markaan dhigi jirnay macnaheedu Xasan Sheekh Maxamuud meesha u dhuuntay waan ugu beenin jirteen naciibaad qabtaabaadna dhigi jirteen hadda warbaahinta SMC waxay idin xaqiijinaysaa Xasan Sheekh cawada in uu ka degay imaraadka dhumasho uu kaga baxay caasimadda hadda loo soo raray Israa'iiliinta ay leeyihiin Jerusalem Tel Aviv in la geeyana waa laga yaaba waxa ku weeliya gabadhiisi iyo isaga awlba dhuntay oo imaraadka markii dalka uu ka gadanahay macnihi wada tagay kadibna waxa ka taba tagay mahad salaad oo macnihi cayr ah reer weeliya dheera ah oo taliyaha sirdoonka ah awood oo dhan daraad gacanta loo geliyay marka qorshaha qorsho fog inuu yahay meeshaas ka aragtaan waa uu ka daba baxay si dhumaalaysi ku tagay Xasan Sheekh Maxamuud cawada mahad salaadna dhumaalaysi ku baxay cawada meeshaas ay joogan sirdoonada Israa'iil bay la fadhiyaan maxaa la isu sheegayaa marka waxaa la isu sheegayaa sidii dadka loo qaarijin lahaa dal iyo dibad dadka loo dildili lahaa oo markaysay macnaheedu awooda loo maroqsan lahaa dadka la cabsi gelin lahaa la baabin lahaa intaas macnaheedu loo safray intaasana loo soo sheegaya marka warbaahinta SMC waxaad kala socoteen wararka xaqiiqada ah madaxweynaha Soomaaliya cawada meesha uu joogo in badan bay wadaadadu waxay dhig jireen Israa'iiliin iyo Yuhuud anaga maxaa naga galay xiriir ma yeelan karno waa ka hatta kuwa wadaadada duurka ku jira iyo kuwa banaanka jooga ee dawladda ku jira saasay dhigi jireen waayahay culimadii Soomaaliyeed oo macnihii Israa'iil lama xiriiri karo hatta Itoobiya qofkii la xiriira u gaalaysiinay oo dad badan sidaasi ku dilay dawladdii Cabdullaahi Yuusuf Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad waa kuwan hadda Tel Aviv u socdee oo macnihii Israa'iil caawa jiifee ma wax ka qabataan masaajidada ma ka dhawaaqdaan ma ka hortimaadaan dawladdii Cabdullaahi Yuusuf markay baydhaba ay soo degtay dawladnimada macnihii ay dalka u wado sawtaa dhahdeen qofkii xataa biyo ka iibiya ama salaama waa murtad waa la dili soo dad badan lagu ma lahayn sidaasi soo iidaala iyo daynunay ma loo weerarin soo fadwooyin culimada kama soo saarin waayahay haddaba cawada waxaan rabnaa ma arkaysa inaa ka hadashaan Xasan Sheekh Maxamuud culimoy Soomaaliye kuwii qarannimada sheeganay shalayna dhahay Itoobiya ayay raxweyn soo wadatay lafta gareen Itoobiyu aaday Soomaalinimadu ka baxay kuwii dhahay isbaarada doonahay oo rabay dhulka Maylan inay qabsadaan u dawladeeyaan u diimeeyaan waayahay Itoobiya haddii shalay idinkoo wata hadday idin diiday raxweyn oo duulan ay ku tihiin idinkoo macnihi gaale iyo islaam badaba ordaay iyagana dantooda ay garteen oo macnihi daacadaha la soo istaagteen raxweyn amxaaray wada waaya caawa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad oo wadaada ahaa oo ma arkayse wadaadadii loo yaqaanay ma arkayse islaax ahaa Tel Aviv ay jiifaan meel u dhow Tel Aviv ayna ku socdaan Israa'iil bay caawa jiifaan wax ka dhaha daarun sheegaysaan waana xujo idin ku maqan Soomaali intaasan u sheegi lahaa bahashaan way dhaqaaqday waa la kala tagay sida muuqata nin walba ayiisa ka tashado
رحوين وحان أشيغ لها رحوينو أدهي حساب قونيا كوو مقان هادل كان انتاسي كور دافين ماهيو وحان كوو قيل نبا سومالي دي كلان وحان لايه مران دلين يراد رباينان لحال سوماليات قودهان إيهان وحان لايه إلبا فول كتال مقال كان مقال حيكور فردوسي.